السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمن أصحابتي إذا أن جعلها وادن سلامي وصحيب كينا خرامي حلقة ديال السلطان وخرامي ميديا. مانتا حلقة نحن ربا إن أن أبدي دير إذن كسيو إن ونكس بيت إن معلمي أدن بيسي وادر كيسين كود مسود عينين إن كود كا وحواي وحون لسود عينين إيو أبدي تكسر ربا إن نسيو een sidoo kale to waxaan rabaa qaabka ugu fudud ee uu code-ka kugu soo dhici karo hadii aad rabtid muqaalkan fiirso een dad badan ay kaga xayiran tahay oo code soo dhici laasan een wama hasantiin dhamaantiin marka maanta update ka siiyaa rabaa inaan wax yar idinka siiyo een marka hore waxaan ka codsanayaa horta muqaalkan inaad like gareyso oo aad like saarto صاحبك هذا على ودك تو ادو شير غريسو ان هدي ان نغو عصب تهينا اد سبسكرايب انو سارتو ان سيدو كلا تدي بيج كينا اد نغا سو بوقتينا اد اي سغنا ان فلو يا لايك با اد نغا سو دان وما سنت هاي ان اصحابتي دان جعل هاي او سيس كان وحا واي ان هورتا قولدا وان اكسبيت يو هرموت ان دلايرتا بدنا هرموت استماعشو ان ايوس ادي شركدها سومالي كجيرو يعني وان اكسبيت ايا وحير ان خلاف دحيا كير تاين هي ان هرمود شوت كودسكا شركتها شوت كودسكا اي سو دري جيرين او معناها كودكا ماركي اد لعق لبيس عمل او لوو سو دري جيري اي سن سو درينين ماركا لا خريرتين هي كولهداي وان اكسبيت ودونا ان ماركا انتاس ماركا خلاف كاسا كير دح جيرو ان وان اكسبيتنا وما أقوله وحواي أيضا خدمة بيربان هرمود شركة لها معناها غدنا كجرو خدمة داس نمركا ونكسبت إنسان أقولين أيان شالا إن مركا وحواي قاب وفضلنا كل شيء إن جيميل كذا كحرو إن هدنا حسمين يا مقال كان إن هنقول تسيا قاب وفضت إن جيميل وحيدين كرو وقاب وفضت وقود يوصل دع كرو مركا مقال كان فيرسو إذا صعدنا نكسن أنا سنتين نمانتين een marka hore waxa tagaysa in ciwaankaadi hore ee nambarkaaga uu sameysnay iskaga soo guur iskaga soo tag forget iska dhe een hadda ciwaan cusub sameeyso in waa saaxiibkiina marka aad dhalinyaratiin inaan caawiyaan diyaar u ahay in marka een ciwaan cusub sameeyso waxa sameeyneysa marka hore qaybtaas ay registration ka qoran tahay aan filaarta kugu aadinayo ayaad tagaysa een qaybta registration ka aan filaarta kugu aadinayo ayaad tagaysa een markii aad saan ugu dhufatid waxa ku soo bixi doonto in one click buy phone if full via social media afartaas option ku soo bixi doonto een marka anaga option kan ramno waxa waaye option kan ay ku qoran tahay in one click kaliya ku sameeyso oo aan calaamada filaart ah kugu aadiyay in one click ayaad ku dhufaneysa markii aad ku dhufatid waxa ku soo bixi doono afar option kaleeto afarta option ee kaleeto ay ku soo bixi doonto waxa way wadanka aad joogtid waqtigaas aad doon expect sameysanaysid ee tu base gareynaysa aniga hadda waxaan joogaa een Soomaaliyan jooga een sidoo kaleeto waxaad bedelaysa Soomaali shilingiga aad bedelaysa US dollar aad dhigaysa een muhiimada kaleeto waa qaybtan ay promo-da ku qoran tahay promo code-ka ay ku qoran tahay qaybtan promo code-ka ay ku qoran tahay waa asana muhiimada een meshas wadanka joogtida ku space gareynaysa sidoo kale shilling Soomaaligan waxaad ka dhigaysa US dollar een iyo qaybtan ay qoran tahay promo code marka hore aan shilling Soomaaliga iska soo bedelno een waxaad ka dhigaysa een meshan ay ku qoran tahay US dollar ay ku qoran tahay filaarta kugu aadiyay een US dollar ayaad ku dhufaneysa markii aad ku dhufatid muhiimada waatana muhiimada tan waaye een aan filaarta kugu aadinay waa qaybtan in promo code ka one expert u diban gashan hadii aad rabtid in guulo badan ayaad ka heli kartaa waxa kale ku sahlanaan karo in VIP cashback inaad heshid sidoo kale waxa ku sahlanaan karo in aad in promo code oo kan aad heshid macnaha in oo ciyaaraha aad ku dhigin kartid in points oo ciyaaraha aad ku saadaalin kartid lacag laan aad ku saadaalin kartid aad heli kartaa marka waxaas dhan een waxa ka kaafinaya promo code kan een kaliya waxaad gelinaysa magaca mahad oo capital ah mahad oo far waweyn ah sidaan u qoray oo fiirso mahad oo far waweyn ah sidaan u qor een sidaan markaad u qortid waxa waaye een promo code ka saxda ah ayaad gashatay
برومو كود كا 1xbet ايو ادوان جشن يهي وا اجانت كميد اه ان لامها كباح 1xbet واد نكو فايدة دونتا وانا اركي دونتا ان ماركا ان انتاس اسم ميسيد ان ميشان علامة دان ان تيكت انكو ساري او ان هدكو ادينا في اللارتا اياد وحاد ساري سا ان تيك ماركي تيك اساتو سارتيد ان اوتوماتيك هده ماركو كوسو بيحدونو ان shilin Soomaali wadanka marka ka dhigtid oo wadanka aad joogto ku bis gareysid US dollar ka dhigtid kadibna aad mahad gelisid promo code ka en step ka koowaad waxa ka gudubnay step ka labaad waxa waaye waxa ku soo sameysmi doono ID iyo password ID iyo password kan aad ku soo sameysmay waxaad ka qaadanaysa screenshot kan en hadhowto waxa ka ku fududaanayso password kaada inaadan hilmaamin sidoo kale to username kaada hadhowto markii lacag lagu soo shubayo kale to aadan hilmaamin sidoo kale marka username kaas iyo ID gaas waa muhiim sawir ka qaado meel fiican gasho kadib waxaan leenahay meeshan ay ku qoran tahay aan filarta kugu aadiyay next ay ku qoran tahay next ayad ku dhufanaysa markii aad next ku dhufatid waa automatic marka aad soo kicinayo markuu is soo kiciyo oo automatic uu isku soo kiciyo waxaad ka tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay menu qaybtan ay ku qoran tahay menu ayaad ka tagaysaa oo aan filarta idin kugu aadiyay menu ayaad ku dhufanaysaa menu markaad ku dhufatid waxaad ka sii tagaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay waa settingka calaamada settingka ayaad tagaysaa settingka ayaad ku dhufanaysaa markii aad ku dhufatid waxaad ka sii tagaysaa calaamada sare ayadana la midka ah personal profile ka ah ayaad ka tagaysaa calaamada filarta aan kugu aadiyay markii aad ku dhufatid waxa ku soo bixi doonto optionadana ku soo bixi doono option kan waxa waa optionadan waxa kamid ah inaad number ku xiratid inaad gmail ku xiratid marka numberka waa iska dhaafaysa taas tan gmail ka ah ayaad macnaha ku xiranaysaa gmail ka hadaan filarta kugu aadinayo gmail oo password-kiisa aad haysid oo adiga aad taqaanid ayaad ka dhiganaysaa gmailka meeshaas linkiga aan ku wadaa oo emailka ay ku qoran tahay markii aad email ku xiratid kadib meeshaas aan kugu aadinayo filarta fill in personal data ayaad buuxinaysaa waxaadna ku buuxinaysaa first name magaca waxa waaye magacaada magac first name magacaada son name magaca awooga middle name waxa waaye magaca aabahaada waaye date of birth waqtiga aad dhalatay place of birth meesha aad ku dhalatay region gobolka aad joogtid city waxa waaye muqdisho ku soo saaray muqdisho resident address somali address ma laha laakiinse waxaad ku beesgareynaysaa degmada aad joogtid iyo meesha aad joogtid document type-ka ayaad waxaad ka dhigaysaa haddii aad passport haysatid haddii aad haysatid dhalasho ID document marka haddii taas aan u gudbo oo aan gudaha u sii galo ID document iyo national ID ala kala dhahaa oo waxa waaye tan waa national ID-gan waa passport-ka tanana waxa waaye ID document-gan waa dhalashada marka aniga national ID ayaan dooranayaa sidoo kaleeto meeshaan ay ku qoran tahay iyadana serious ifaf waa ku qoran tahay oo passport-ka iyo national ID-ga labadaba ku qoran tahay document number iyadana passport-ka mise dhalashada labadaba ku qoran tahay date of issue waqtiga la sameeyay waxay ku qoran tahay dhalashada iyo passport-ka midkii aad ismaashid waa ku qoran tahay issued by cid sameysay iyadana passport-ka ayay ku qoran tahay waa dowlad ayaa sameeyso misana waa labadaba dowladda sameeyso government ayaa leh marka asxaabtayda waa intaas inaad ka faa'iideysatana ayaan rajaynayaa mar walba waxa waaye guushiinana waa guushayda guuleysaada leeyahay waana mahadsantina asxaabtayda jaalle.